Dowladda Dhirindhir ee gobolka Fadheere ee deegaanka Soomaalida ayay dad ugu dhinteen gaajo iyo haraad, waxaana telefishinka Kaaraamare la soo hadlay odayaasha dhaqanka ee tuuladaasi iyaga oona qayladhaan ka soo saaray abaarta ku dhufatay gobolkaasi. Afdheer wariyaheega Khadar Arsoos ayaa warkan eegaya. Shacabka tuulada Dhirindhir ee degmada Hargeele ee gobolka Afdheer ayaa sheegay inay dad badan u dhinteen gaajo iyo haraad, taasoo ay sababtay abaarta baahsan ee ku habsatay guud ahaan deegaanka. Haddana ay xaaladda noloshoodu tahay mid khatar ay ku sugan tahay ama khatara. Odayaasha iyo culimada tuulada Dhirindhir ayaa ugu baaqay xukuumadda deegaanka inay si degdeg ah ugu soo gurmato si loo badbaadiyo nafta dadka shacabka. Walaal, marka koowaad hortaani magacayga waxaa la yihahdaa Axmed Haadi Luqmaan oo ku nool gobolka Dhirindhir degmada Hargeele gobolka Afdheer baaxad weyn oo abaara ayaa waddanka horta ka jira. Marka koowaad, tan labaad waxaa weeyaan waxaan u malayn dunyadii mar hore tagtay dadkiina hadda waxaa weeyaan dhowr ruux waddanka hor bay gaajo u dhinteen, inta kalena way dabahaysaa. Marka waxaa weeyaan haddii gargaar Ilaahay baan ka baryaynaa inuu dhibaatada naga dulqaado. Marka koowaad, marka labaadna waxaa weeyaan hay-adaha gargaarka bixiya ama dowladda aan ka qosnaa inay dadka nafta horta waxaa weeyaan waxay qadan waadari waxay ku dartaan waa daribaas. Waxaan u malayn xaalad baahsan oo dhibaato weyna yaa qabariga kasoo jirtay ilaa iyo saddex roob ma aanan helin. Marka kadib waxaa weeyaan ummaddii waad garan kartaa waxay ku nool naflay unbay ahayd, naflaydu way tagtay. Naflayda markay tagta waxaa ku xiga marka dunyadii dadkan baa ku xiga. Dadkiina waa la xabaalay oo baahi baa loo xabaalay ilaa dhowr qof oo da' iyo caruur yar waa loo xabaalay. Intii kalena way dabaysaa. Webiga wuxuu noo jiraa 5 iyo 20 kilomitir ayuu noo jiraa. Wax biyo nooga soo dhaamay oo gaadiid ahna way tageen oo gaadiidkii wuu dhammaaday. Marka gargaar dowladeed oon helnay jiraan, haddii ay tahay cunto, haddii ay tahay biyo, haddii ay tahay daawo, haddii ay tahay xaaf, wax annaga aan helnay ma jiraan walaal. Walaal, waxaad ka shanqadhisay ama aad sheegtay in dhowr ruux ay hadda u dhinteen gaajo iyo haraad. Dadkaas magacyadooda wax ma ka garan kartaa? Goormay soo dhinteen gaajada iyo haraadka? Adigu muddo 12 bilood ilaa 7 hore lasoo dhaafay dhinteen hadda dadkaasaga. Magacyadoodana waan ku hayaa oo qofka ugu daada weyn waxaa la yihahdaa Faadme Cabdi Nuur baa la yihahdaa. Caruur yar yaro ayagana u dhintay oon iyo dhibaato way jirta. Waa gartay. Hadda waxaad sheegtay in muxuu ahaay ayna jirin wax gurmadaho dowladda idinka soo gaadhay. Maxaad ugu baaqaysaa hadda dowladda iyo xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo gobolka Afdheer iyo guud ahaan ummadda shacabka Soomaaliyeed? Waxaan ugu baaqayaa marka koowaad degmada Hargeele gobolka Afdheer deegaanka Soomaalida ilaa dowladda federaalka waxaan ugu baaqayaa gargaar dhan walbala inaan ka helno biyo iyo cunto iyo dawo iyo calbs intaba waa loo baahan. Waan gartay. Odayaasha dhaqanka ee aad u ka mid tahay iyo culimowdiinka yaa kaloo hadda kula jooga halka aad joogta hadda idigala hadlayso? Waxaa la jooga culimowdiinka Macalin Faarax oo ka mid ah culimowdiinka sentarka Dhirindhir. Igu dhiib bal Macalin Faarax, aloo raalli ah. Asalaamualeykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waalaykum asalaam Macalin Faarax, kusoo dhawow warbaahinta Kaaraamarle TV. Bal haddii aad soo koobto wax uu ka tegay hadday jiraan ninkan kale hadda hadlaya odayaasha dhaqanka ka mid ah Axmed, bal warran aad xaaladda ka warasay wax u jiraan? Walaalow, waxa weeyaan sida kuu sheegay qabiiligan Dhirindhir baa ku noolahay ee ka tirsan degmada Hargeele gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida. Intaa odaygu kuu sheegay weeyaan waxa weeye abaar baaxadeedu aad u fara badan tahay oo maaragtaye hadda lagu soo koobi karin miidiyahan lagu soo koobi karin baa maaragtaye jirta. Abaartuna marka way saameysay deegaankan aan joogno iyo qabalahanba aad bay u saameysay. Taka hadda dowladda hay-adahan caalamka wax macaawinooyinka bixinaya wax naga soo gaadhay ma jiraan, waxba nagama soo gaadhay. Waan gartay. Wuxuu sheegay Axmed in muxuu ahaay dad u dhinteen gaajiya haraad. Arrintaas maxaa ka jira adiguna ma xaqiijinaysaa? Hadday se dhinteen maxay kala ahayn, macruur baa ahayn ma dad waaweyn baa ahayn, xaggay ku kala dhinteen, magacyadoodi maxaad ka xasuutaa? Kolley siduu hadda kuu sheegay wuxuu ayeela oo haween ku dhintay, caruur yar oo ayagana baadiyahan qabalaha korkiisa oona ugu baaday oo maarata ugu dhintay baa jira. Dadka walaalo waxa weeyaan intaan dhibanina wax haddayga maarata naf oo haysa ma jirto. Webiga wuxuu noo jiraa 5 iyo 20 kilomitir. Markii hadda ka hor dameeraha ku dhaansanaynay dameerihiina way gaadhi waayeen biyihii. Haddii webiga la tagana webigu biyihiisa intii la qoday waa dhaweyta la qoday buu wuxuu noqday markii ceel laga dhexqoday cusbo. Marka waxa weeyaan webiga inuu noo dhow yahay bay maarata qaar dadka qaar feeyaan noomana dhowo. Haddii la tagana biyihiisa waxa weyaan biyaha miraahada macabi jirin oo cusbaa way walaalo.
marka hadii aad tagto biyo tagtana waxa weeyaan xilli abaar oo saddex sano biyo maan helin, saddexa sano hadaan helin oo cusba iska noqdeen dhulka waana go'eeno ceelashi xabad lama helayo oo biyihii waa go'een. Dhibaatadiinan idin haysata hadda iyo biyo la'aantan iyo baahidan ma u gudbiseen degmada Hargeele, degmada Hargeele iyo guud ahaan gobolka Afdheer maamulkiisa ma la wadaagteen? Waan la wadaagnay haa odayaal, hadda ka hor degmada Hargeele tagtay guddoomiyaha degmada ay u tageen maaragtay waxba kasta kawaada maaragtay jawaab aan ka helay ma jiraan degmada iyo gobolba midna jawaab kabaana helin hadda.